Sheekadan waxay ku socotaa darawaliinta inta badan kaxaysa baabuurta. Waa ka fiirsasho mid u baahan iyo feejignaan haddii aad tahay darawal wada gawaarida, sidoo kale mootooyinka bajaajka. Wiilkan yarka ah ee kubadda ciyaaraya, gaariga hoostiisa ayay kaga gashay kubaddii. Waa uu hoos galay. Waxa uu awoodi lahaa sidii uu ku soo baxsan lahaa maadaama uu kaga dhigay gaariga. Darawalkii gaariga lahaa ayaa imaaday. Waxa uu iska furay albaabka, waa uu galay. Wiilkan yarka ah hooyadiis waa tan iska duubaysa taleefanada muuqaalka iyadoo markaasi TikTok iyo video iska duubaysa. Furiya ayuu ku rogayaa darawalkii isagoo raba inuu kacsado gaariga. Waa uu istiray, waa uu diyaariyay dhididka iska tiray. Waa kan wiilkii banooniga foorka ah ayaa kaga dhigan dhanka baabuurka candhadiisa. Waa uu awoodi lahaa sidii uu kaga soo baxsan lahaa, balse waxaa ka soo gaaraysa haweeneydan ka soo baxda wadada. Waa ay yaabtay, madaxa ayay qabsatay kadib markii lugihiisa ay u jeeday, xilli darawalkuna uu kaliya rabo inuu gaariga dhaqaajiyo. Waxay sameynaysaa, waa ay soo carartay. Waxa ay ku qaylinaysaa ama ay qabanaysaa mid ka mid ah dhagxaanta wadooyinka yaalla iyadoo u dhigaysa taayirka gaariga. Waxay wadada ka soo qaadaysaa dhagax si ay badbaado ugu noqoto wiilkan yarka ah, si aysan halis u soo gaarin. Waxay u dhigtay lugta si gaariga haddii uu dhaqaajiyo uusan u dhaqaaqin. Darawalkuna ma feejigsana maxaa yeelay waa uu iska mid keliya gaariga ayuusa furaa iska gashtay. Waxaa la rabaa inaad dhan walba ka fiiriso gaariga. Waa kan, waa uu dhaqaaqi waayey. Waa uu yaaba, albaabka ayay u garaacday. Fur. Waay, maxaa ku dhacay? Halkan fiiri bay dhahday. Hoos fiiri. Wiilka yar ma u jidid miyaa? Sidaa maa darawal ku tahay? Yah? Waa tan haddee hurdo ka soo kacda qoftiina. Sidaan oo kale miyaa hooyo loo noqdaa? Ma carruurta ma la iska dhalaa? War hooy, carruurta ilaashada. Waa la dharbaaxay darawalkii. Maxaa yeelay? Maxaa ku dhacay? Iyadana waa qaldan tahay, darawalkuna waa qaldan yahay. Iyada wiilka ayay soo daysay, darawalkiina gaariga asoo control ayuu dhaqaajiyay. Laakiin waxaa dhex galaysa qoftii badbaado u noqotay wiilkan yarka ah. Iyadana waa dharbaaxo ayaa laga aaray. Adiga ayaa qaldan ayaa lahay. Maxaa yeelay? Halkee ku ogeyd wiilkaaga? Qaladka adiga ayaa iska leh. Ma mar walba carruurta ilaalisid. Taleefan muxuu tarayaa? Cunuga banooniga ayaa loo soo bixiyay. Darawalkii ayaa u keenay. Kadib waxay ogaanaysaa maamada dhashay cunuga in qaladka iyada leedahay. Waxaa la yiri ilmaha yaryarka markay yar yihiin inaa ilaaliso weeye. Maahine inaa meelaha taleefan iyo earphone dhigaha gashid iska baashashid maaha. Darawal adigana waxaa laga doonayaa inaad feejignaan samaysid markii aad gaariga galaysid. Afarta dhan walba ka fiiri si aysan halis u soo gaarin carruurta yaryarka ah iyo dadka duqowga ah. Tani waxay tusaale u tahay dadka badan ee gawaarida kaxaysa inay fiirsadaan, ay iska ilaaliyaan qaladaadkan oo kale. Tanina waa qaladaadka ugu badan ee caalamka dhaca. Waa kan wiilkeeda ayaa la siiyay, madaxa ayaa u salaaxatay. Allah waxay leedahay I am sorry, aadan wax xumahay. Adina waa mahadsantahay tiri. Waa la kala tegay hooshii. Gawaarigana hadda ayuu kacsanayaa. Wuxuu leeyahay aadan kaaga mahadcelinayaa maadaama aad wax badan aad samaysay, isagoo u mahadcelinayay gabadhii ka dambeysay in uusan qaladkan gelin. Dhammaanteen aan qaladkan wax ka barano. Haddii aad ila joogto ilaa dhammaad, subscribe ii saar channelka, sidoo kale like ii saar, aragtidaana ka dhiibo. Mahadsanid.